السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودة واتدى وضيال ومركلة يولالكين محمد عبد الرحمن قصة دا اينو ما تسوقد بين دونو وقصة ادو عجائب بدن وحينا كتو سيسا اهمية دا ايلا دا هاي ان قفك مسلم كأهي وكو قنعو وحكستا او الهي اقدرو حدي اد كاشي فيديوغا فضلا لايك سار جنبالير كنفورو سي اي كوزو غاران موقالة عصوب صحاب تادنا وشير غري تاسي وحي انوت تهي ديري قلين ادنوغو ديري قلين ايسو ان اي نصي ودنو موقالة نوعا وكلا اه بريبا وحا جيري جيري ان بقر اه بقر كاسي وحو لها وزير اقاس اه مركز تأي دعدا ديباتو وحو وزير كو ديه جيري وحا لغا يابا سيدا اني خير كو جرتو وحانا ارنتا ديبسن جيري بقر كا مركز تا و بقر كو لتشادو سيدا ايو كو ديه جيري وزير كا سي اي اسو اغار سادان دو جوك تا لدوان مالي مال مها كميدا بقر كي وزير كي وحي آدين اغار سي si ay u soo ugaarsadaan durjoog kala duwan wuxuu boqorku isku dayay inuu waran tuuro una ku tuuro xaggaas iyo ugaarta balse wuxuu iska gooyay fartii uu ku hayay qaansada wuxuu bilaabay wasiirkii inuu joojiyo dhiiggii ka socday boqorka wuxuuna ku yiri waxa laga yaabaa sida inay qeyr kugu jirto boqorkii ayaa wuxuu ka hanaaqay hadalkii uu ku hadlay wasiirka wuxuuna amray ciidankiisii inay wasiirka xiraan wasiirkii isagoo loo sii wado xabsiga ayaa wuxuu yiri waxa laga yaabaa inay sida qeyr igu jirto waqti badan ayaa ka soo wareegtay dhacdadii maalin buu wuxuu go'aansaday boqorkii inuu aado ugaarsi iyadoo wax ciidan ah la socon balse wuxuu si kadis ah la kulmay dad aad iyo aad u badan oo ciidaya waxayna raadinayeen qof ay u gowracaan sanad ay caabudaan waxayna damcayn inay gowracaan boqorkii balse waxay arkeen in uu far la'yahay waxayna yiraahdeen ninkani far ayuu la'yahay uma gowraci karno sanadkeena waayo wuxuu leeyahay ceeb wayna iska sii daayeen markii uu boqorka ku soo laabtay magaaladii si toos ah ayuu wuxuu u aaday wasiirkii wuxuuna ku yiri waxaan ogaaday khayrka iigu jiray arintii fartayda balse markii xabsiga lagu sii waday waxaad lahayd waxaa laga yaabaa inay sidaa khayr iigu jirto waxaad ii sheegtaa khayrka kuugu jiray xabsiga wuxuu yiri wasiirkii haddii aadan ixirin lahayn maalintii arintan kuugu dhacday ayaan ku raaci lahaa annag way idili lahaayeen waayo far igama go'na adna way ku siin deyn lahaayeen balse waxaa ii qeyr badnaa xabsiga halkaasina waxaa ku dhammaatay qisadeena maanta waxaana qof kasta oo muslim ah laga rabaa inuu ku raali noqdo wax kasta uu ilaahay u qadaray uuna yidhaahdo mar kasta ay musiibo ku dhacdo waxaa laga yaabaa inay sidaa ii qeyr badan tahay fadlan walaal waxaynu kaa codsanaynaa in aad janalka sabskaraab saarto muuqaalkana laig saarto taasi waxay inaga caawinaysaa inaynu sii wadno muuqaalada noocan oo kale ah allaahu aclam وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.